munaasabad siir sara loo soo gaasimay isla markaana lagu sagootinayay 2 Luulyo ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed munaasabadan lagu weyneeyay 2 Luulyo isla markaana lagu sagootinayay ayaa waxa soo qaban qaabiyay maamulka degmada Baydhabo oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Abdullahi Cali Watin iyo ku xigeenkiisu Aadan Carab dhinaca kale waxa kaalin ka qaatay maamulka ururka haweenka gobolka Baya Muraayi Ibrahim Madeer iyo sidoo kale dhamaan bulshada qaybaha kala duwan ee ku sugan magaalada Tambaydhabo xaflada ayaa waxa ka soo qayb galay wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka ururka haweenka gobolka Bay munaasabada ayaa muddadii socotay waxa goobtaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyay dhamaan marti sharafti ka soo qayb gashay iyada oo gabagabadiina goobta ka hadleen wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dawladda federaalka Soomaaliya Abdullahi Umar Abshir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo Abdullahi Cali Watin oo soo xiray munaasabada halkaasii ka socotay ee wali faqaanaha fartooshalidii formadaga soo dheere ee wali waha un shalidana maamulka degmada Baydhabo shalid war magowdaw hadii isin gaansan seena ee hadii golaha wasiirada aan ku helna garab hadii dhabanada garab aan ku helna hadii aan ku helna bulshiinta reer Baydhabo ay una gaan ku helna walba magowdo korna ee wali kale eedanka ka maandagna fadaane eedanka amniga guud ahaanba ee degmada Baydhabo noolasha ka yahay gaar ahaan eedanka booliska oo taliya saldhiga degmada Baydhabo tan nool rooga ee meel walba oo degmada markaasi iyo hoolo uu ka qabna fadaana oo gaar noo siyaawna eedanka ka maandagna fadaana maamul gobol ee degmada Raay saxda askar panjaro oo ma jar koro markii askar tuu atagu kuma qonaay dibad soo hayno oo nin uu dhisna ku weelo wayne maamul gobol ee degmada maamul ee gobol ee degmada military bonus nabasugud gadaaliyo jarta aan eediyada sinka maandage way la siin ku baahin yahay hadii aad tin reer Koonfur Galbeed dabaata aragteen oo aragteen qabiil iyo meel raayse hadii is meel ay faa'iido leeyeen horan aragne walaatan leeyum sheekay amalle asharuna aragnigu way la siin ku faday in isan gacmoos haystaan amnigin isan ku shaqeeytaan lan kasta amni sheeyni su shaqeey waxaan manti duhaysana oo aan rabnaa inaan ka shaqeyno horumarinta dhalinyarada deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii looga shaqeyn lahay horumarka sportiga iyo horumarka shaqo abuurka waxbarashada ka qayb qaadashada bulshiisinta ka qayb qaadashada abniga iyo horumarinta guud ahaan geedi socodka siyaasadda dalka in laga qayb galiyo dhalinyarada deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya madan koreeyta 2 Luulyo hambal in laa madal maana maamulka degmada Baydhabo oo abaabuli anasiyani dhalinyara harabiyo noytay magal ba hambali laha ila ma sintin sadaqada wako koobana fadeen aan ku hadala Soomaaliya 1900 ilaa xadankii awli gaadantay madax banaana ama independent wala lan gordo in iyo nagata wadan madax banaango adduunyada wadamada ku jira geeb iyo ku nagata weydiyowkii dawladnimada Soomaali iyo qarannimada dawladnimada Soomaali reer Koonfur Galbeed Soomaaliya door muhiim ah ka lahaayeen hasayeeshee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dawladnimadii jirtay 1990 ilaa 1960 dawladoodii dalkan hambari raidkii iyo militaryga managana aanu ku faa'iidan xaqalkii bulshada aan ugu jeeda meeshaan dhamaan dhalinyarada ee rag iyo dumarba ee meesha lagu qabanayna meel aad u qurux badan ay tahay ee haddana meel ay tahay arrimaha bulshada lagu ciyaaro ee ciyaaraha fudfudud ee wadankeena laga ciyaaray caalamkaba marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan qiimaha leh dhalinyarada ee reer Baydhabo waxa leeyahay hormar gaarteen hormarkan sii wada si wadankeena guud ahaan aad ugu noqotiin tusaalo ay ku daydaan dhamaan degmooyinka kale ee dalka ee maxay ilaa wadanku waxa lagu qiyaasaa ilaa 90 degmo iyo wax ka badan soo bilaa gabadhiga isdhaxgalka bulshada ee degmada Baydhabo ku nool siisiga ogtiin isdhaxgal bulsho meena usulay iyo walaa soo taro meega soo koray baahlaanki bulshada shaqeeyay booyay faham kor ee magaalada Baydhabo abni shemay ka tirsan yawaan ka hirya siisiga ogtiin wada shaqeeyay wada shaqeeyeen maamul heer gobol heer degmo lama abniga ee booliska nabasugada
iyo inta saraakiisha ciidanka sarsare ee heer militeriyo iyo ninka stiyoomay bohaayeen iyo bulshada ku nool reer Baydhow oo haweensho iyo dhalinyaradiyo iyo daaweyntii may buwaa dhex jiran may buwaa yeesheen wada shaqayn iyo shaqayn may buwaa ya may buwaa ya ku kooy haddii marka wada shaqaynta si lagaad keenin lagmadayna marraysa habaasnaan badan may buwaa ya koos si kasta ay haataba munaasabadan lagu weyneynay kooda luulyo isla markaana lagu sagootinayay ee ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ay kaga duwan yihiin maamul goboleedyada kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama ay ahayd kooda luulyo in la soo dhaweeyo balse aanan jirin cid sagootinteeda qayb ka qaadan jirtay sanadii hore ma aysan dhici jirin arintan oo kale balse tan ayaa waxa noqonaysa mid uu guul ka keenay maamulka degmada Baydhabo inuu ku guuleystay inuu xaflad lagu sagootinayay kooda luulyo isla markaana isdhexgal bulsho ah ay ka dhacdo magaalada Baydhabo isla markaana ay ka soo qayb galaan dhammaan shacabka qaybahoodi kala duwan iyadoo muddadii hawshaasi socotay ama xafladaasi socotay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed booliska iyo daraweeshta ay kaalin lixaad leh ay ka qaateen dhinaca amniga isla markaana dhammaan wadooyinka soo galayay halkaasina ay xiranaayeen isla markaana ay ahayd mid amniga si xoogan loo sugayay habeenkii xalay ayaa dhamaanba laga dareemayay damaashaadka iyo aanbabixinta kooda luuliyo magaalada Tambaydhabo xaruntu ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo